السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومد الصوماليات والسلام يا وحن ما انتو ورئيسي كقاذا يا قبر الصوماليات او كنول ودن كجرملكا اسلام مركانا او كود عاي حنونكا دوني دي فراها بانكو هيا اي كورونا فايرس قبر داس وحو كنول شاي ودن كجرملكا هدا اي خدكا سيتوسا او جرتا مقع ايضا صور كيضا iyo magaalada ay degan tahay waa qariyay sababtoo ah umada Soomaaliyeed waxa ku taqaanin inay ku badan tahay cunsuriyeynta ama faquuqida oo xanuunka laga yaabo dartii inay u faquuqaan walaal ugu horeyntii soo dhawow waa Shiine Culay oo kaaga mahadcelinaya sida uga aqbashay inuu wareysigan ka qaado Waalaikum salaam waad ku mahadsan tahay waana ku dhowahay saa sheegta aniga waddanka Jarmalkan jooga mana rabo magacayga iyo sawirkayga iyo meesha aan joogo in la sheego waana ku mahadsantahay inaad qarisay walaalo waxa weeye sidaan xogta ku helay markay damana adiga ay xaqiijisay waxa ku haleelay xanuunka coronavirus xanuunka sidee buu kugu dhacay xaggee baa ka qaaday aniga waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarkaan ka shaqeynaya bukaan ayaana loo keenay bukaanki wuxuu ahaay bukaan caadi jira caadi iska qabo oo ii sheeg waxa la yiraahdo waxa ku dhaca sambabada cudurka ku dhaca ka mid ah marka anagaa si caadiyan bukaanku ula macaamilayno calaashaanaan u daaweynaynay mana malaynayn inuu cudurkan qabo mana ka shakisaneyn maalmihii dambe ayaa bukaankii waxaa laga helay calaamado ka mid ah calaamadihii cudurkan hadda adduunka ku faafay la yiraahdo coronavirus marka calaamadihii markaan ku aragnay ayaa waxaa laga qaaday waxa la yiraahdo test testigii ayaa lagu sheegay marka ugu koowaad inuu positive noqday kadib dadkii la shaqeynayo dhan ayaa la wargeliyay in cudurkan uu qabo bukaankii aniga marka laba isbuuc ayaan bukaanka aan u dhowaay oon aad aad ugu dhowaay oon asiga bas iyo kuwa kale sorry u shaqeynayay bukaankii waxaan ku dhahay bukaamadii kale xitaa waa la geli karantiirka anaga waxaana layiri guryihiina jooga hadda aniga wasaaradda caafimaadka ala soo xiriirtay lambaraa la isiiyey hadda waxaa ii imaanaya qolada iga baareysay mar labaad in cudurkaani i haleelay calaamado badan aan isku arkay cudurkan lagu yaqaano in feeraha aad ii xanuunayaan oo sambabada ii xanuunayaan naftii dhibeyso qufac daran inteenan u gudagelin waxyaabaha dareemayso markii bukaanka xanaaneynayseen xanuunka laga helay kabacdi baaritaan baa lagu sameeyey oo lagu ogaaday inaa xanuunka qabto soo maa waxaa la yiri marka dadka la shaqeynayo dhan waa inay guryahooda joogaan ma imaan karaan shaqada ma garatee waayo haddii anaga aan shaqada imaano bukaamadii kalaan siya qaadiinina oo ayaga uu nugulaay ma garatee waayo anaga hadda aniga hadda alxamdulila shukr cudurro ma qabo oo ii sheeg oo cudurkan ii dili karo sida sokortoo kale iyo dhiigkarkao kaleeta iyo cudurada kabadnaho ku dhaco kale aniga ma haysto waxa la yiraahda jarmalka ku dhaca niman diagnose ama cudurka adiga oo ii sheeg kula nool ma qabo marka alxamdulila shukri anagoo kale hadda inaan ka badbaadnaa laga yaaba laakiin aniga waxaan u yara baqaynaa ma u baqayaa dhakhaatiirta in dadka bukaanku meesha joogo in cudurka siya qaadaan oo dhakhtarku lagu daaweynayay markii xanuunka lagaa helay oo laguu sheegay dareenkaagu sidee noqday walaa horta aniga been ma fiicno horta qof islaan ahay alxamdulila shukri ilaahay aaminsan markii aniga calaamadaha isku arkay adiga ilaa khamiis ilaa hadda isku arkay horta aniga kood hore iskama shakisaneen marka waxaan iskaga malaynaya hargabka caadiga ah markii la yiri cudurkaasuu qabaa bukaanka aniga aan u dhowaay marka aan dareemo waxa ayaanta ihaa inay ahaayeen cudurkaas oo aan la jiifay oon la xanuunsanaay markaasi waxaan dareemay cabsiya ay gashay been inaan sheega ma fiicno waxaan sheega oo wax runa cabsiya ay gashay dhimasha ay soo sabirantay hadda ilaaha isku xiro waxaan dhahay alxamdulila wax intaas ka badan ba adduunku waad soo aragtay waddan aniga waxaan ka imaaday habeenii maalin buubiyaha dhacaaya xabad dhaceysay ilaahay kuwaas ba kaasoo badbaadiyaan dhahay maantana wuu kaa badbaadi karaa fayras jirkaaga soo ga ilaahay kala saaro hooyadee baan la hadla hooyas raadxadi iisoo mara qur-aanka iisoo akriyaan dhahaa anigana qur-aana akhrista saaka jirkayga dhanaan mariyay marka gurigaana joogaa dadka soomaaliyeedna looma baahan inay argagax wax qaadaan waxaa waa sida hargabkoo kale keliya wuxuu dheelyahay hargabkoo kale naqsi inuu kugu dhago oo sambabada si fiican kaaga abaaro marka dadka waxaa loo baahanya isdejiyaan guryahooda joogaan hadday banaanka aadaan inaa afka duubtaan ma garatay
waa gartay. dadka qalaysay u qaateen. Xanuunka markii laga helay ma dhakhtar baa lagu dhigay mise gurigaaga lagu yiri ku sugnow? maya dhakhtar laguma dhigaayo. Dadka dhakhtarka la dhigaayo waa dadka maxaa la yiraahdaa oo neefta aada u neefsi karin oo la siinayo oksijiin bas. Dhakhtarka haddii lagu dhigi daawo lagu siin karo maaha. Adee cudurkan calaamadihiisa unbaa lagaa daaweyn karaa, maana cudurka lagama daaweyn karo. Calaamadihiisa lagaa daaweyn karo maxaa waaye, in hawo lagu siiyo neeqiska markuu kugu dhalo, in qandhadii lagaa dejiyo oo cirbada lagu siiyo, kaniiniga qandho jibinta ahay ama faleembadii qandho jibinta ahay, in haddii in sundhigu ama waxaa la yiraa caabuq kugu batana, in lagu siiyo daawooyin caabuqa kaa yareena, maana cudur horta lagama daaweynayo. Dhakhtarkana dadka la dhigaayo dadka waxay yihiin oo cudurka si aad u dilooda, ma garata anigana horta qayma diloona gurigeyga inaan joogo, oo aniga waxa ay yiraahda ehoolun jamaa inaa adiga nafsadaada aad ishag istiraaxadooda gurigaaga joogtid oo aad inaad wax fiican cunto fiican cuntid oo cuntooyinka sida annaga soomaalideen aan jecel nahay markuu hargabka nagu dhacay inaan cunno kaleeto, sida inaan maraq cunno kaleeto, waayo waxaa ka helaysaa awood badan. Inaad ii sheeg aad digirto kale cunto kale way fiican tahay, inaad ii sheeg sanjabiisha badsato way fiican tahay, si uu adiga ugu yaraan wixii kaaga yaraadaan. Waa gartay. Hadda saacaddan la joogo maxaad dareemaysaa? aniga saacada la dareemay horta alxamdulilah shukr waxaa sheegto waa dambi hadda wax badan saas uma dareemay. Saaka markaan suu kacay sariita kasuu kacay ayaa naqaskii ugu dhaganaay, neefti ugu dhaganeed, tiiraha i xanuunayan, qufacay, hadda xitaa qufici badna iga yaraada, waa inta ila hadlaysa hadda shaah sanjabiil lahaan cabay, ma garatee waa gartay. Sanjabiisha waxay kaa caawinaysaa inay kuu furfurto maxaa la dhahaya dhuuntii meesha hawamareynta inay kuu yara furto. Hadda waan yara cabay sanjabiisiyaan yara cabay iyo wixii hadda alxamdulilah shukr waa roon ahay, laakiin walaalo walwalka mar walba wuu jiraa, waayo ma ogid beri si ay noqon doonta xaalkaaga, ma garata waxaana waa cudur halisoo daawo loo hiin, ma garata. Waa gartay. Hurdadaada oo kale sidee ahayd? alxamdulilah shukr ana xala si fiican u seexday, anigu hebelola-aan oo laan xala seexday. Shalay markaan aniga shalay markii la sheegaya cudurka ani dhakhtarkaan joogay aan ka shaqaynayo, ma garata. Waa gartay. Shalay waan cabiray temperaturekeyga cabre, waxaan arkay temperaturekeyga inuu sareeyo, marka waan dareemaya inaan shubax aan liito. Haddana markaan gurigeyga imaaday waan cashay, si fiican u cashay, waan qubaystay, jirkaan saliid marsada, qur-aan akhrisada, jirka dhan iska mariyay, ilaah hantala saarta waa iska seexday, waa ma daalanaabo hurdada walaa si fiican u hurda. Saakay waxaan kacay sideedii aan kacay oo weliba taleefanka ay ugu kicisa macalimadeyda, waayana iskool aan dhigta arday ah oo habeenkii aan dhigta, ma garatee igu kicisay ee tiri waxaa kusoo waceysa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka markay kusoo wacda lambaraa lagu siinaya oo lagugu imaanaya guriga, kama bixi karto guriga joog, ma garatee. Waa gartay. Marka wasaaraddii ayaa marka hadda saaka ila soo hadashay, lambaraa la isiiyey, hadda markaa ayaka imaanayo, waxay ga qaadayeen caawuqa, lambarkaasaa marka anigana la isiinaya, lambarkaasaa marka ka ahay xanuunka dadka xanuunka qaba. Cabsi ma jirtaa ah bacdama iskuul dhiganaysay ardaydii oo kaleta iskuul kala dhiganaysay inaa xanuunka ay kaa qaadeen oo kale? Waayo aniga horta galaaska aan dhigta galaas yar waa galaas badan muus ahayn, horta taasa ilaahay mahadiis ah. Dadkii meesha joogna dad horta badan oo ardayda badankeedana ma wada joogna, wax yaraa joogay. Marka ardaydiina waa la yiri macluumaddii u sheegtay oo information kuwa gaarsiisay in ani cudurka laga helay, ardaydaasna ii sheeg ayakana maxaa la yiraahdaa inay guryahooda joogaan hadday isku arkaan calaamadahaasi la xiriiraan wasaaradda caafimaadka, lambarka waa loo qoro, ma garatay. Macalimadana waxay tiray adigana guriga joog haka bixin, ayadaa hadda wasaaradda caafimaadka waxa nagu soo xirtay. Anigana waxaan ka ahay qofka keliya eedkoolka hadda cudurkaas kaga dhacay. Xanuunka sida waxa weeye jirta oo aa og tahay waa xanuun faafa oo maxaa ku dhahdaayey ay fududdahay in la kala qaado. Dad Soomaaliyeed oo kula degan, kuwa ehelka ah, kuwa meesha kula jooga oo aa isaragteen oo aa isleedahay dadkaas halis bay ugu jiraan inay xanuunka kaa qaadaan, ma jiraan? horta aniga asxaab badan mali, dad saaxiibo badan malihi, waa ilaahay maadis. Inta cudurkan hadda qabanay horta waaba shaqaynaya badanka iskoolna waa aadayay, dad badan oo calaashaan oo ehel iyo wax ii ah asxaab iyo lama kulmin. Wallaahi gabar meel meesha munshin joogta agteeda amar u taga shala, waana unbaa yara baqaya ayadan, waan laakiin saaka waa ogeysiiyey, waxaan dhahay arrinkaasaa jiro la soco, ma garatay.
سي اي يدو معناه اي سوبر تو كلا حتى على مدها او كلا اسكوت ما تهاوني والله اللي بس واحد دقيقة قد يرى اللي جوه وانا كصوتي. ما شاء الله مر هذا قارسيسي ان هدي على دكتور كشقيني سي رجدا اقفكو انو محاكو هذا حنون ككعو ويسرسا لكن مدو انتي لا اقبل كو قادن كرتا بالي يرقفكو انو حنون ككعو سيدي نورمال او عادي يا قفك لبي اسبوع عيال اقترنتي ما قرات افريتي من قبل ما قرات صح مركب قفك حي كو حيران تاع هاد الدفاع سيدي وادي هو ناكسي ما قرات سيف يعني دو دفاع دو دفاع في عين هي مركب قفك سيدي اسيغا او جيركيسا او رياكشن او سميه كو حيران تاع قف حاله يا الله انه سن بدري من بعذرك انه كو دعي كلاسي او قبل لكن هو هاليس كلينا يا دتك قالو سي قاتينا ما قرات واقف قفنا حاله يا طبعا دي بتهدو الدفاع يسليتو قف على غيره انه كل على لكن هذا نكاكعو لكن ده تفسير بدن كل شيء غايب والله اسبوع ان قف عافمات كبرتي او كو شقينا سيبات هاي دالك جرمالكا كو نوش هاي ان وحو كاميد يهي دالك او فرها بان حنوكو ان تدباديد او قد مي كو هايو واسد حالد قود جرمالكا والله أرد أودنك وحال قلي حال الإمرجنسي ما قراتي وحا هذا جروح لي راحيطاي نسكو لدى اللي حري إن حال إلى ماله نسكو بإمانة سيدي مالي عياره مالي دتك حلفتها كل قناة وحي يوضان والجوجيه برنامج سيداسي وحا هيقن لقلي عيد مضي هيقن لقلي حدوده عركة لولك بضا ميركس هيقن لقلي عشقالي عافمات حتى دتكين قبوبي علشان وشقه كفر يستوب علي الإمادة waa in aan caawisaa wadanka heegan oo ku jira qof kasta oo na caawin karo inuu na caawiya oo qaabilsan caafimaad dadka dambiska waxaa la geliyay oo qaabilsan xitaa shaqo ay ku leeyihiin caafimaad waxa waxaa la yiraahdaa heegan gala ma garate dadkii kalkaaliyaasha caafimaadka heegan la geliyay mid kale waxa ugu sii uu sii yaab qabay xitaa dadku waxaa la yiraahdaa caafimaadka ka shaqeeyo waa dadku ugu dambeeyay oo cudurka laga baari doonaa la yiraahdaa ma garate bayo hadda talyaani dhibka haysta wuxuu yahay caafimaadka sistemka dhan wuu isku dhex yaacay waayo dadkii shaqaalaha ahaa ayaa wada xanuunsan guryihii wada joogay marka dadkii ayaa daaweynaya dhakhaatiirta marka waxaa la yidhi qofka cudurkan laba qayb u kala baxaa qayb oo aada u daran iyo qayb oo iska yara caadi qofka marka waxaa la yidhi qofka yara caadiga qabo qofkaasi kale shaqada waa inuu imaado ayaa la yidhi isagoo wato shut waxay yidhaahdaan shut malaha ula maqaaya difaac sanka inuu xirto kale adiga bilkiisii wixii oo dhan uu ku xirto uu shaqayn karaa yaa lama garatay jarmalkana ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay ama wasiiradda wadankani waxay tiri 700 wadanka cudurka uu wada haleelaya wuu nagu wada dhacayaa ilaa iyo dhamaadka 2022 ma garatay cudurkani wuu soconaya wadanka dhan wuu haleelaya 700 marka waxay tiri dad kale ma baahna inay sheegsi walwal badan sameeyaan qof walba uu ku dhici doonaa oo wadanka joogo laakiin tarsa waa ina anaga aan caafimaadkeena hadda anaga aan kasii taxadirnaa aan kasii hortagnaa oo aan ku dagaalnaa siiba nadaafad ma garatay waa gartay waxa noo sheegtaa dhowr calaamadooda ay isleedahay waa u muhiim oo dadka halkan ka daawanaya oo kale ka dhigaysanaya oo kale haddii ay isku arkaan ay tahay inay xanuunkaas maxaa ku dhahdaayey ay iska baaraan inta baaritaanka natiijadiisa ay helayaanna ay isxakameeyaan oo bulshada ay ku dhex jireen ay xanuunka ka ilaaliyaan waxaa ka mid ah sidaan halka ugu sheego inay hortakooda hore isku arkaan qofka qalalan dhuunta inay isheeg xanuunto in fiiraha ku xanuunaan ama fiiraha ma dhihi karnay sambabada aan dhahnay soomaalida laakiin fiiraha iska dhaan mudka sambabada ku xanuunaan in maxaa la yidhaahdaa aad neeftaada aad neefsan wey sida caadiga markaa u fadhisid oo kale aad neefsan karno inaad kor isku qaadee noqonaysa neefta kudhiyara dhibeyso in qandho badan aad isku aragto qandhadaada hay tahay taa kamid ah in mar walba aad hindisheysid waa sida hargafka oo kale calaamadihiisa oo kale laakiin wuxuu dheeryaa keliya in uu neefta kugu dhageysa ma garaate waa gartay qofka markuu ku dhaco maxaa khibrad oo hadda xanuunka a kala kulantay oo aad dadka u gudbinaysaa maxaase kula talinaysaa qofka markuu ku dhaco inuu sameeyo qofka aniga waxaan kula talin lahaa horta qofka hays ogaado wuxuu yaasta hays ogaado waxaan ka wadaa inuu horta hore u xanuunsanaan jiray oo cudurro la noolaay inuu da yahay iyo inuu immune systemkiisa u yaryahay ama difaaca jirkiisa yaryahay markuu intaas isku arko waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu la xiriiraa uu dhakhtar la tashtaa uu dhakhtarkiisana u sheegaa waxyaalaha uu asiga uu la nool yahay
لكن هذا قف لا يراه عادي وعافمات خبيهاي وإنه وزارة عافمات كوعا ورجلية جرجيت نوجوا وصل تبين مرت عليك مرت وزارة عافمات كوريسنا يعني مرت كوريسنا وحيالها عليك أي كليهين إن الجرجة هذا جوكتير إن دكتور لوصل درا أم براس لوصل درا دكتور لوجا وهاي قف كهدو عذر كان ويشي ولنور يا عذر خله ودلا يا مقرة جرجة ما جوا وإن دكتور كلا بيجا سي هوا لوسي أكسجين لوسي وهاي نقص كقول لجاي مقرته واقرتي marka macnaheedu waxa weeye qof walba oo xanuun kana uu ku dhaco yuusan filan ama u qaadan in hore cusbitaal laga dhigayo oo uu daaweyn ka helayo hore iskala aniga hadda kula hadlayo aniga horta cudurrol iyo lama nooli wax lama nooli waa qof caafimaad qabaa alxamdulillah shukr haddana sidaas ay tahay gurigeega jooga sideed caadiga u noolahay waxa kaliya oo laga rabo lambarkaas oo lim siiyo ah qofku ugu dhacay cudurkaane waxyaalo kaalmaarti lagu siinaya oo ka yareynaya calaamadaha cudurkan ka yareynaya ma garad sida in qandhada laga jibiyo kale waxaasna aniga hadda waa sameysan karaa waa guriga yani hadda daawo waa ii tala ma garatay waa gartay marka xanuunka laga baarayo kale qofka marka la baarayo baaritaan noocee ah la mariyaa waxaa laga qaadayaa carkoosiisa waxaa lagaaga ama afka waxaa lagaaga qaadayaa bahal afka lagaa gelinaa lagaa marmarinayaa waa la qaadayaa waxaa lagu soo baarayaa laboratoriga oo qaabilsan viruska ma garatay laboratoriga wuu kala baxaa mid baara gooryaanada mid baara bacteria mid baara viruska marka midkan waa midka viruska baaraya ma garatay marka coroniska lagu sheegaa inuu waa gruubyo oo ii sheega waxaa kamid a viruska ma garatay okay marka gruubkan marka waa lagaa baara marka coronaviruska asiga gruubyo kala duduwan marka gruubyada kala duduwan marka gruubku yahaa lagaa baaraa ma garad gruubka halista ahaa inuu yahay inuu gruubki halista ahayn ahayn uu yahay marka coronaviruskan wuxuu ka yimaadaa xayawaanada ma garad aad iyo aad ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed halka kaa daawanaya maxaa kula talinaysaa? Waxaa jira dad badan oo waddankii ku nool inagoo og waddankeenna inuusan nidaam caafimaad oo adag lahayn, haddana aada loogu walwalayo dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ku nool yihiin oo halka kaa dhegaysan doono kaa daalacan doona, maxaa kula talinaysaa gabagabadii? Waxaan kula talin lahay horta anaga Soomaali haddana nadaafada horta waan ku wanaagsanaa badanka in nadaafada aada loo ilaaliyo in soomaalida dhaqan lagu yaqaanaa jiray inay sanka farta gashtaan oo kaleeta waxaa sanka maanta dhan mariyaan inay iska daayaan inay gacmahooda dhaqdaan inay gacmahooda wejiga ka ilaaliyaan in mar walba waxaan ku dhahay contact ay la sameynin dadka ay isku hab isasiinin isasalaamin ee qofka gacanta xabadka iska saaraana dhahaan ayagu hal mitir u dhexeeya oo kaleeto salaama meesha sokol hadduu arko qofka inuu qufacayana bliis an bliis u sheeg dadkaas ama hadaa duga sheegaa yaana gacanta lagu qufcina gacanta meesha kiskisa akteeda saan haloo saarta haloogu qufco yaana gacanta saan loogu qufci waayo haddaa gacanta ugu qufacdid albaabka taabanaysaa shay kala taabanaysaa ama qufow ku salaamaysaa qofkina sidaasuu sahlan kaaga qaadayaa marka dadkan waxaan kula talin lahaa markii calaamadahaas isku arkaan oo kaleeto ani soomaali waxaan umaleynaa inay wasiiradda ayada haddaba dadkii meel u karantayreysay u sameysay inay la xiriiraan dowladda lambar gooni loo sameeyo dadkaas ay ka wici karaan midda kaleetana dadkaas guryahooda joogaan ilmaha iyo dadka kaleetana ay iska yara fogeeyaan ma garatay aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sidaa u ogolaatay inaan wareysiga kaaga qaado waxaana kuu rajaynayaa soo kabasho degdeg ah iyo xanuunkaas in ilaahay waxa weeye uu kaa bogsiiyo daawadayaal ama dhegaystayaal saan hore idinku sheegay gabadha magaceeda sawirkeeda iyo magaalada ay degan tahayba idinlama wadaagi karo iyadaasaa iga codsatay waana sida caadiga ah maadaama laga yaabo inay bulshada qaarkood ay kala kulanto soocitaan oo kale ama faquuqitaan oo kale walaalo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida qiimaha leh wareysiga noo siisay Alhamdulillah.